maalin wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: madaxweyne Farmaajo oo darbi adag hor dhigay wada hadal toos ah oo dhexmara isaga Saciid Dani iyo Axmed Madobe; qaraxyada isxiga ee Muqdisho oo shaki badan abuuray iyo sirdoonka Nisa oo il gaar ah lagu hayo; jabhada Jeneraal Xuud oo sii xoogaysatay iyo Yuusuf Dabageed oo dacwad culus ka gudbiyey Jeneraalka; Ilaan Cumar oo weli dagaal kula jirta Trump maxkamadna ku dhaaratay inay la aadi doonto; iyo qaramada midoobay oo ka farxisay ciidanka xoogga dalka kadib markii ay doonayso in hoos loo dhigo awoodda ciidanka midowga Afrika ee AMISOM. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Warkii oo dhan xog hoose oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo darbi adag oo shuruud ah uu ku xiray wadahadal toos ah oo xilligan uu la qaato madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo siyaasadiisa doorashada la xiriirta caqabad xoogan ku ah. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay shuruud ku xirayso inay ku dhawaaqdo shirar la isugu yimaado oo xal lagu raadinayo, isla markaana ismariwaaga soo jiitamayay bilihii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda la xiriira looga gudbayo. Ila wareetiga lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay ku adkeysanayso in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ee ay horey u diideen inay ka soo qaybgeliyaan guddiyada kale ee ay soo dirsadeen maamul goboleedyada. Arrintaasna waxaa xal u helideeda horey ugu fashilmay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadan maamul ayaan weli magacaabin guddiyada doorashada heer gobol. Waxay sidoo kale diideen in Muqdisho ay u soo diraan guddiyada doorashada heer federaal ee ay horey u magacaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in guddiyada ay soo dhistay ay ka buuxaan sirdoon iyo xubno kale oo taageero u ah xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shuruudda cusub ee dowladda ayaa in marka hore ay ka dhabeeyaan Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan soo dirista guddiyadooda kadibna wada hadalka toos uu furmi doono. Laakiin labadan madaxweyne waxay u arkaan haddii shuruuddaasi ay fuliyaan in laga adkaan karo, isla markaana aysan iyagu wax kaalina ku yeelan karin doorashada dowladduna ay si toosa u maamulayso. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxtooyada ay diyaar u tahay in xubnaha cabashada laga qabo ay ka saarto guddiga lagu murisan yahay ee doorashada haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada, iyadoo labadan maamulna ay arrintaasi ka dhaga adeegayaan. Arrinta kale ee muranka ka taagan yahay ayaa waxa ay tahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay gobolka Gado, waxaana xog aan ku helaynaa in madaxweyne Farmaajo uusan marnaba doonin in ciidankaas laga soo saaro gobolka Gado. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo xaq u leh meel walba oo dalkooda ka mid ah inay ku nagaadaan. Dhammaan caqabadahan ayaa ka dhigaya in xalka uu sii fogaado. Inkastoo isku soo dhawaasho la dareemayay, haddana shuruudda adag ee madaxweyne Farmaajo ka soo yartay waa derbi cusub oo siyaasadeed oo adag oo aysan ka gudbi karin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qaraxyada isxiga ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay qaybo badan oo ka mid ah caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa shaki aad u xoogan laga muujinayaa, iyadoona ay dad badan wax iska weydiinayaan qaraxyadan iyo sababta hal beel dad ka soo jeeda loogu beegsanayo. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysa beesiga. Siyaasiyiinta u dhashay magaalada Muqdisho oo toddobaad gudihiis laga dilay ku dhowaad 20 qof, kuwaasoo 9 ka mid ah ay dhinteen shalay oo keliya. Masiibooyinka u gaarka ah dadka Muqdisho iyo haldoorkooda ayaa soo jiray sanadihii la soo dhaafay, hase yeeshee waxay dhibaatada ugu xooggan ay bilaabatay markii toddobaadkan qarax lagu dilay maamulkii deegaanka Garas Valley ee duleedka Muqdisho iyo dad la socday, kuwaas oo ah dhalinyaro waxbartay oo magaalada Muqdisho ka soo jeeday. Maalin kadib waxaa qarax miino oo halis ah ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshid oo isaguna ka tirsan aqoonyahanka Muqdisho u dhashay, iyadoo arrintaasi ay walwal abuurtay ayaa haddana la toogtay gudoomiyaha degmada Hodan, inkastoo aan weli la caddeyn sababta rasmiga ah ee toogashadiisa ka dambeysa.
الله ونحرستي مرحوم عدي حكين دقا جون ايا وحا لغو آسي مقالة ذي مقدشو لكن وحا كوحي غي قرح كالي اولا لأيك تي مسؤولين كترسن مدلود غارهان محيدين حسن أفرح يا حسين عرالي عدان اولا ودو دو كترسن بارلمان كي هوري اي سماليا حتى نكمي دا سياسيين تي مدلود اي ميسان كالي هو غانكا مرجع مدلودنا قيب وين كاه qaraxas waxa ku dhintay 4 qof oo ciidana sidoo kale shalay oo kaliya waxa muqdisho dilal loogu geystay 5 qof oo shacaba iyo ciidan bay isugu jiray taas oo wadarta geerida ka dhigaysa 9 qof iyo 4 qofood oo dhaawaca arintan waxa ka hadlay dhinacyo kala duwan iyadoo arintan ay marba dhinac ka eegayaan siyaasiyiin iyo dad kale oo ka soo jeeda gudaha magaalada muqdisho iyo gobolada kale ee dalka xiliban maad salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wajiga kala u yeelay qaraxii magaalada Muqdisho lagu la beegsaday xilibaano hore iyo odayaal laqameed isla markaana kamida odayaasha beesha mudulood xiliban maad salaad oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook wuxuu muujiyay in qaraxan aysan ka dambeyn kooxda Al-Shabaab balse uu socdo beegsi ka dhana odayaasha Belgaara maad salaad ayaa sheegay inuu maalmo ka hor uu ka digay miinooyinka soo boodada ah ee Muqdisho la soo dhoobay taasoo la doonayo in lagu sameeyo shirqoola ka dhana siyaasiyiinta iyo saraakiisha aragtida ka duwan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hubeen wuxuu sheegay in mar labaad qaraabada uu ka digayo inaan lagu layn magaca Al-Shabaab isla markaana laga shaqeynayo sidii loo dabar goon lahaa hal doorkooda loona baahan yahay in si gaar ahaneed xilligan ay uga feejignaadaan qatar kasta oo uga imaan karta guud ahaanba amaanka magaalada Muqdisho musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isaguna far ku gooday xaaladda qaraxyada tusbaxa furtay noqday ee magaalada Muqdisho ku sii badanaya musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dawladda federaalka ay si buuxda u dayacday amnigii guud ee dalka gaar ahaan midkii caasimadda Bilii la soo dhaafay taasoo sababtay inay si weyn u soo xoogeystaan falalka kooxaha argagixisada Guuleed ayaa ka tacsiyay dhibaatooyinka ka dhashay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay 2 toddobaad ee la soo dhaafay Muqdisho waxaana uu carabka ku dhuftay in madaxda iyo saraakiisha amnigu ay ku mashquuleen arrimaha siyaasadda iyo doorashada taasna ay sabab u noqotay dayaca amniga ee soo kordhay dawladda federaalka ah waxaan u soo jeedinayaa inay dib ugu celiso saraakiisha amniga shaqadooda si ay uga hortagaan dhibaatooyinka joogtada ah ee ka socda Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka ayuu yiri musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa lagu jiraa xilli doorasho waa waqti muhiim u ah dalka iyo dadka waxaa suuragal ah inay cadawgu maleegayaan dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in laga hortago sidaa awgeed waa in gacanta looga shaqeeyaa arrimaha doorashada gacanta kalena cadawga looga badbaadiyaa shacabka ayaa lagu yiri warka uu ku soo qoray boggiisa Facebook musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed kaasi oo ka mid ah dadka reer Muqdisho sida weyn ay u yaqaanaan isla markaana ka soo jeeda gobolada dhexe wararka Muqdisho hadii intaasi aynu uga gudubno jabhada General Xuud ayaa u muuqata inay sii xoogeysanayso marba marka ka dambeysa iyadoo iminka ay marayso heer dacwad culus ay ka gudbiyaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle General Xuud oo diiday wax wada hadal ah inuu la furo dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya kuna adkeysanaya in uu sii wadi doono guud ahaanba cabsigelinta uu ku hayo maamulka Hirshabelle iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo uusan ku qanacsanayn nidaamka loo dhisay Hirshabellada cusub madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle aan maanta la kulmay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayuu yiri iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummada reer Hirshabelle loona bilaabi lahaa bog cusub oo ku dhisan isafgarad horumar iyo wada hadal miro dhala kaasi oo marba heer soo gaaray haddana guulo laga gaari doono ayuu yiri tani waxay bilow horle u tahay hirgelinta iyo xaqiijinta himilooyinka ay qabaan dadka walaalaha ee labada gobol waxaan ballan qaadayaa mar kale inaan habeen iyo maalin diyaar u ahay qancinta dadka tabashada qaba waxaan hubaal ah oo aan hubaa inaan marnaba gorgortan ka geli doonin masiirka ummada reer Hirshabelle wixii ka soo horjeeda sharciga shuruucda dalka diinta iyo dhaqankeena suuban si loo xaqiijiyo halbeega dadka aan mas'uulka ka nahay ayuu yiri
يوسف أحمد هاجر دبجيد يوسف دبجيد أيها الشاقي إن عقبات أوكويا هي هورمارك هيرشبيلي جنرال حود أو كسوغان دولاد كمقالة بلدويني هل كاسنا مليشيات كويستا وحانا جنرال حود أو أموغدا إن مربا ماركا كدن بيسا أوسيح وجيني يودقال كيسا كدن كاهير شبيلي يدولاد فيدرال كصماليا إلهان عمر أياد دقالك أي كوليجر تو دانال ترام سيحو جيني زحلي دوان حفيسك ويزاقتكي ترام يدونا أي شاكتي إن محكمات أي لتيك سندونتو أفرتي سنة أي ترام وحيلك هاي وحاو دقال علوس كوليجر إلهان عمر وحو اسكو دا يحيطا إن حيلك يدا أي ويسو لكن إمنك فرصد وين أي هيستا أو يد إي تاقير ياشيدا وحا إي بلابيان قبان قابع عصب أو أي مركاسي كو حقي جينيان إن ترام ويهاي دنبيلة أباهن إن عدالة دالهور كينو إلهان عمر أيا سيدو كلي دادال حوغن أغي جرتا سيديا يوغرد بيان لهيد إن ترام قبوت فلاد وكا جيستي أفريكا وصماليا يوغوه رئيسو دادك مهاجرين تا ديباتة دا وغيستي إن وصنقون روح قرغيسة اسكور دا إي عدالة دالهور كيني دونو وحانا أي ورباهين تا أشيكتي إن تضباتي دا صوص عدا ستوصا أرنتان أيو أركي دونان هدياد نغو عصوب تهي نغو صوبير سبسكرايب سار جنبالي الكنفرو سياد انو قطقوف كو غوهر ايا ايه ليا معلومات كسح داها اي سيد جوكتا داها ان انو كو غسو قد بنو مركنا قرمد ميدوبي ايا كفر حسي عيدان كحو قد دلك كدي مركي اللو قادي ان اي ودو قرشكو سابسن ان هوس لو ديغو قود اهان با اود عيدان كميدوغا افريكيا اميسوم قرشهان ايا وحا وصالك كو هيا ان ميدوغا افريكا لغو ريجيو معمولد عيدان كميدوغا افريكيا اميسوم قرمد ميدوبنا تسيطوسا اي لو ريكتو هادي قرمد ميدوبا هولقالكن اي لو ريكتو وحا اود يالان دونا عيدان كحوغا دالكا محايا لي عيدان كحوغا دالكا مشاركو دا قرمد ميدوبا ايا بحسا سيدا درادينا وحا لغيا با عيدان كحوغا دالكا مشاركو دا انسر اللو قادو اسلامر كان دقدقاق اي اود wada dhinaca ammaanka ay haatan kuleeyihiin sara loo qaado tani waxay hoos u dhigi doontaa amniga ay iminka inta badan xarumaha muhiimka gacanta ku hayaan amisom isla markaana waxa sii socon kara barnaamijka lagu dhimayo tirada ciidanka midowga afrika amisom ka jooga gudaha dalka soomaaliya warkii caalamkan waa naga inta waad ku maadsan tahay daawashada warkeena